run ahaantii ciidanka waa la soo dhaweeyey markay yimaadeen oo ay dib ugu soo noqdeen dhufayskii oo ay la wareegeen. Marka waxaan leenahay shaqada ha la wado ilaa laga gaarayo guul oo la taaban karo, guushaasoo noqonaysa shaaha dalka laga xoreeyo. Deegaankan baryo laguma imaanin, iyo iiga bax laguma imaanin, xoogaa lagu yimid. Ciidamada yimidna xoogay ku yimaadeen, xooggooda inay ku joogaan. Dagaalna ma dhicin, laakiin miinooyinaa jira, wax kale culays kale hadda jira ma jiraan. Waxaa kaloo jiroon rabaa inaan ka hadla doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed mar dhow dhici doonta. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alif leyda, dab leyda, qaybta lixdanaad, waxaan amrayaa doorashadaas inaan cidna ka qaybgeli karin, inaan cidna tegi karin. Qof walba waajib uu leeyahy, waajib kuu leeyahy uu qabsado. Annaga doorasho waxba nagama gelin. Ciddii isdooranaysa iyo ciddii wax dooranaysa iyo cidda la dooranaya shaqo kuma lihin. Annaga waxaan na quseeya ammaanka. Ammaankaan shaqo ku leenaa, ammaanka inaan qabsanaynaa. Askarigii ama sarkaalkii lagu arko isagoo howlahaasi ku jira ama dhex gelaya ama dhex boodaya lagu arko, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.